قدومية كحجينك هيدا شغالها يسومالي لأن يامانتا وحي كورمركو سميسي شغاله سيدا كميلغار كوغو شغين تري وسارة عافمات كيسومالي لأن كواسو اتحان لغا قادي دونو هيدا شغالها الدولادة سومالي لأن مركي كورمركو سعود مادي وحي لها لشي تلفيش كبرشو هيدو فافاينك بحيسي مانتا او تاريخ تعي لحي يتبانكي بشكوبات لبقون يستحي اللاتنكا waxa magaalada Hargeysa ka bilaabmay imtixaankii iyo hubintii shaqaalaha wasaaradda caafimaadka kaas oo socon doona muddo wuxuu hore uga soo dhamaaday oo uga soo hirgalay afar gobol oo waaweyn gobolka Togdheer gobolka Saaxil gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag waxa haray laba gobol oo waaweyn oo ah gobolka Maroodjeex iyo gobolka Soon oo isagana la qaban doono. Hadaba maanta waxa bilaabmay gobolkii Maroodjeex kaas oo maanta la marayo prosesskii hubinta oo socon doona ilaa 3 xisho. Maanta waxa galaya Sorry. Inta ka jira? Haya, ka jira isku. isbitaalka mass iyo isbitaalka TB da ayaa maanta shaqaalihii temporaryga ahaa ee ka shaqeynayay intaas oo goobod ayaa maanta maraya hubinta berri oo 17ka bisha waxa hubinta gali doona xanaanooyinka wasaaradda caafimaadka iyo xarunta guud ee wasaaradda caafimaadka shaqaalihii temporaryga ahaa ee ku qornaa maalinta saddexaad oo ah 18ka bisha waxa la bilaabi doonaa hubinta degmooyinka Gabiley, Baligubadle iyo Salaxle oo ay ka iman doonaan runtii xarunta shaqaalaha ka howlgara xarunta wasaaradda waxbarashada ee degmooyinkaas iyo xanaanooyinka ku yaala degmooyinkaas saddexda. Waxaan u rajaynaynaa runtii shaqaaluhu inay waqtiga ilaaliyaan inay goobta hubinta ka soo xaadiraan in ay dukumentka looga baahan yahayna soo qaataan intaa kadib marka hubinta la dhameeyo waxaan shaacin doonaa jadwalka imtixaanka la gali doono hadii la ilaaliyo oo maadsintii واو اصبرك شوف يا عايز احيى ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكر تاع شنبات كش بنكر تاع شنيه توم بعد كش بنكر تاع لبات توم بعد كش بنكر تاع كفرحي اهل كاغا اصحابت هذا يا قرابه دعم ولا سودك ابك ذهب شيل سياد سفود لعقو قدرته مرك ادل سودك تو ابلكيشن كذهب شيل اد لعك ديريسو استعمال كورك خدمه الان تي تري فري وكو سهليه in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam aleekum salaam aleekum waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalbay internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato